والله رونا هانتي سوماليا قاصدة أفريقيا خوف حكم كبرتي إنه ستة تيب مدرجة كسيجن إلا يو حكم كسيدو سكستة وسميلا فيلك دو قلايا وحلاقيا با أفرت سنو إن وكذا ما تو إن مدكورت سن لعدو أو ودك بوب يو بوك أو كذا حلاقيا با عسى شيخ والله إن هدول نقطة تدي برتقى دون نقطة والله إيش أنا وقائلنا شعب كسوماليا وحربين وبرتو بالليحني أفر بليون وتركيا دي ما أنت هل ندورنا يا رئيس أو قيلنا يا haddii maxaan ku dhaadaa hal nin la aamino oo ila ma ahan in Soomaali doorasho qof fiican ka dhaciiso ee Soomaali intiiba ee sidaan ay tahay doorasho qof fiican ee inay ka dhaciiso ila ma ahan mana u diyaar gareysno maanta sida doorashadaas yaani si la maayeen laakiin Ilaahay waxaan ka barin in Ilaahay uu guuleeyo Turkiga waxa saacadihii ina weedaartay in la soo gabagabeeyay natiijadii ugu dambeysay doorashadii adkeed ee ka dhacday gudaha dalkaasi kuna tartamayeen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale hoggaamiyaha mucaaradka dalkaasi Turkiga Kemal Kılıçdaroğlu gudiga doorashooyinka dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in natiijadu ay noqotay mid barbar siman loona baahday in doorasho wareega labaad la galo marka la gaaro 28-ka bishan marka laga soo tago doorashadaasi qofii codka ee ka dhacday gudaha dalka Turkiga maalin qorana ay wada codayeen in ka badan 4.6 milyan Soomaaliya oo aan waligeed ka dhicin doorasho maxay ka baran kartaa waa su'aal aan hor dhignay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in marka la gaaro mudaxiladkiisa xilliga uu dhamaaday ee 2026 marka la gaaro dalka ay ka dhici doonto doorasho qofii cod ah muxuu isagana ka baran karaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda sidaan u cabiray bal waxay tahay 6.4 milyan hal maalin ku codaysay Soomaaliya annagoo ah 15 milyan dhan waxaan ka baran karnaa khibrad maskax aqli wax tiro badan aan ka baran karnaa sababtoo ay tahay Soomaaliya waa tiro kooban baarlamaankeeda waa 250 haddii maskax nagu filan aan ka qaadan weyno waxa waaye waa liidasho aad u weynaan taas aan nooga imaanaysa bal waxaan ka baran karnaa maskax aad u weynaan ka baran karnaa haddii Ilaahay yiraahdo wallahi run ahaantii doorashada Turkiga cashar weyn ayaa laga baran karaa ayadoo 65 milyan oo ruux ay doorashadii u diyaar garoobeen 2 saac oo subaxnimo ay bilaabatay 11 saac la soo gabagabeeyey waxay ku tusaysaa in madaxweynaha waddanka Turkiga uu u diyaar garoobay iyo guddiga doorashooyinka heer qaran ay u diyaar garoobeen ayadoo weliba si nidaam ay ku soo dhamaatay doorashadiina codbixintii hadda koowaad oo waxaa hoggaaminaya madaxweynaha waddanka Turkiga waa wax la dhihi karo waa nin mar hore u diyaar garoobay Soomaaliyana waa dareemaynaa in doorashadii ugu dambeysay ilaa ay habeen isla gaaray ayadoo weliba 275 ruux leh ay ahaayeen waxay ku tusaysaa Soomaaliya inaysan doorasho u diyaar garoobin aysan diyaar ka ahayn waxaas ma hore ay Soomaaliya dhan doorasho ay ka dhicdeen madaxweynaha wuxuu sheegay in dalka xilligaas marka la gaaro 26-ka doorasho ila ma ahan in Soomaali doorasho qofii cod ka dhaciiso Soomaali intiiba sidaan ay tahay doorasho qofii cod inay ka dhaciiso ila ma ahan mana u diyaar gareysno shacabka Soomaaliyeed waxa rabaa inuu barto bal 6.4 bilyan oo Turkiga haday maanta hal nin dooranayaan oo isaa ugu yeelinayaan haddii maxaan ku dhaadaa hal nin la aamino oo garab la siiyo in maxaan ku dhaadaa wax hagaagi karaan oo shacabka laftigiisu iyaga wax maamula iyo go'aan gaaraya marka waxa fiicnaan lahayd inaan ku dayano oo Xasan Sheekh arrintiisa loogu duceeyo oo isdaba orodkan iyo tartanka laga dhamaado oo waxaan la kala bedelayo hadii rabaa Xasan Sheekh 20 sano ha joogo ummadu ay ka nasato doorashada adeer oo adakaas maamulo anaga aan cidna waxba ma siiso laakiin maslaxada guud waxa jirta nolol qaran iyo nolol qoys iyo nolol qabiil noloshii qabiil aan rabaa in noloshii qoys iyo tii qaran loo horumariyo Soomaali way aragtay nolol qaran ayaa wax walba suuragelinaysa hadday fahmaan nolosha qaran la'aanteed inaysan nolol qoys iyo mid qabiil shaqaynayn marna dadka Soomaali baraarulayaan laakiin noloshii qabiil baa tan qaran ka horumarinaya qarankuna hay hoos yimaado taa waa ta lagu waashay marka qaranka loo soo jeedsado waxaan ku dhaadaa in haloo hiiliyo Xasan Sheekhna haloo hiiliyo maalmaha shaqo fiican buu qabtay intuu wanaag sameynayo garab ha la siiyo wax badan maanta sida doorashadaas yacni si la maayeen laakiin Ilaahay waxaan ka barin in Ilaahay uu guuleeyo Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada